بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم داود يار كسر وادا برامج كيني علماء تاريخ دو حكب هذا شيء ما أنت وحين كسر قادم ضنا عالم كي إقليديس وعالم كجريجا ولا شيء أو علم حساب تكو عن بحي وحن لقونا ليس جري أباها كيومتريجا وحن الله بدنا إياه إنه كل شيء ألكسندرية سنة كي سدح بقول إيميلادي كار ذات كقار وحي الشيء جدا ولا شيء سدح بقول صدن ميلادي كهرتيد بوقت أوك قري حساب تي كيومتريجا إقليسيد إليمنتيس وحن الله أقون صدى إنه يهاي بوجا وجوهر كسرية ee laga qoro taqasuska waxana goobaha waxbarashada lagu dhiginayay muddo 2000 oo sano xisaabta wuxuu ka dhigtay Alexandria waxaana jiray xogo kale oo tilmaamaya inuu wax ku bartay akadeemiyada Aflatoon ee gudaha Greega markii dambana cilmiga xisaabta ayuu ka dhigay dalka Masar waqtigii Ptolemaeuska koowaad buugiisa Elementis wuxuu ka mid ahaa shaqooyinkii ugu saameynta badnaa taariikhda cilmiga xisaabta buugan goba waxbarashada ayaa lagu dhigayay ilaa ay qarnigii 20aad buugan waxa lagu soo koobay mabaadiidii kombiyuutariga ee Euclid ee loo yaqaan isagoo adeegsanayay xeerarka kooban waxana isku xir uu ku sameeyay cutubyada kala duwan ee buuga oo silsiladaha uu isku xirnaa buugan sidoo kale waxa lagu hadlay lambar theory-ga ee prime numbers-ka iyo sidoo kale algorithm-ka Euclid's ee habka dhiraadhirinta marka laga raadiyo dhufsanay weynaha nusqadii qarin qoraalka ugu horeysay ee buuga Elementis Euclidis waxaa laga helay goobta Bahansa ee gudaha dalka Masar waana cutubka labaad ee buuga buugan markiisii koowaad waxaa la daabacay sanadkii 1482 gudaha Bunduqiciya waxaana ka mid ahaa howlihii ugu horeeyay ee cilmiga xisaabta lagu daabaco markii madbacada la soo dahrabay sida uu kale Euclidis waxa uu leeyahay hawlo kale uga qoray kiimiriga giraanta tirooyinka iyo sidoo kalena binometiga lama soo koobi karo buugaagti uu alifay Euclidis waxaana laga dhamaanayn buugga Elementis qiimihiisu aadka u ballaaran yahay marka laga eego cilmiga xisaabta suurtagalna ma aha inaan milicsano cilmiga xisaabta ee kiimitriga inaan xusin caalimka reer Greeg culimo badan oo dhanka kiimiriga lama heleen haddii aan la dahrugin buuggan Elementis Euclidis wuxuuna uu leeyahay qawaaniinta waa afkaar xisaabeed oo alle xaggii ka soo fushay isagoo xilliga tilmaamayay in dunida ay ku socoto qawaaniin xisaabeed oo alle dunida ku dareeriyey taariikhyahanadu waxay sheegeen in Euclidis uu geeriyooday sanadkii 260 ee miilaadiga ka hor intaas aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii culimo taariikhda wax ka bedeshay sida ay nabadgelyo.